تاريخ بني آدم كوح كمل سلسلة أبو ريد بني آدم كمل دبيتنا وحلا ينوت المام يا حلقة وقبان دور في سورة المؤمنون هي في سورة الحج اللي بدأ إلهي وهو كجور مية يتنا في سورة المؤمنون إلهي وحليه ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين آدنها وحنك أبو ريبا إلهي لي وحلق سوسي بيعيد رابي عيد بلغ بلغ ثم جعلناه نطفة في قرار مكين يعني أسلو ماتيريال كانت كسر بيساته وماتيريال كان لوك كوريالا هدي لغو وشيد لغو جايا لغو حباد أيو وإلمنتس كانت كوبان تايلا كلا صارو وهو حنو كيالات كسر بيساته إلهي مركا وحولي عيد بانو كسو صار ثم جعلناه نطفة في قرار مكين كدبنا عندو فير ومال إلاليي لغو بيريبا مكيال ثم خلقنا النطفة علقة النفتي يريد أن وحمل سرانا وحنجير يكردقنا يديقيا فخلقنا العلقة مضغة علقات يريد ماشا سرنا يدانو هيلبو بدل فخلقنا المضغة عظاما تيبانو هدر لفو بدل فكسونا العظام لحما لفيه بانو هدنا هيلب سرنا ثم أنشأناه خلقا آخر انت كردب أيانو أبوك هلا أبوك ودي الروح بقى الواف وفوق عالم بني آدم كبوتك فتبارك الله أحسن الخالقين الصدى السيدة نقرا عهد النبي محمد سودكتين آدمه هدو أقادي دوان بني آدم هم روح الرماسنا المهم إنه يهي وحورك هو يدا كتير وقت الدنبوح الرماسنا من إذا نينك يسوق يروك وسنة كل حجري هل كان لو بيراو سداينين توكله marka la wuxuu rumaysnaa dhiigan dumarka yimaada laftiisu inuu yahay wax bini aadamka laga wax badan buu rumaysnaa goormu bini aadamku wuxuu cadaaday bini aadamku siisa waa aqoonta lagu sheegaya waxay korodhaa isha bini aadamku intay wax ka arki kartaa markuu bato that's all isha bini aadamku intay wax ka arki karto markay korodho marka wuxuu dadaal ugu jira technology oo dhan wuxuu dadaal ugu jira inta aad arki kartaa in la fogeeyo waad wax weyn arki karto ama in la yareeyo waad wax yar arki karto technology guna between that uu kolba leegi cirka waxa lagu ogaa intii telescope-yadii qadiimka hay sheegi jireen intaasuu ku aragtida bini aadamka oo dhan ku salaysan markuu wax ka yara fiican helay tiiriyadii hore dhan waa laga kacay waxa la yiraahdo kama jiraan in dooro kale arkay markuu xoogaa ka fiican helay in dooro kale arkay markii ay yiraahdeen war dhulka iyo meelahan waa mugdiyo waxba saariya la arkay maayo xagga sare inoo saaray yiraahdeen halka sare la geeyay telescope-yadu satellites ka waa telescope xagga sare la geeyay in ka fog meel ka kaleersano ka iftiin badan oo ka ayaa la geeyay idan aqoonta bini aadamku ishiisa la socotay xaggan kalena waa dhaweyd bini aadamku kiniisada u sheekayda waxay rumaysanay waxa xanuun dadka hayo dhimijiman yar una yihiin wax kale ma jiro bari dhaweyd un baa microscope-ka la helay markaasayda ma haji bahal yaro kale meesha ordaya jira bakteeriyaad baa jira markaasaaba la yidhi qoladaasi diinta way ka baxda markii uu si yara badatay aqoontii kolba in yar la arkayna waxaa la gaadhay in muxuu axmed zuwayl kii masriga ahaa ee nobel prize-ka qaatay muxuu ku qaatay femto chemical reaction ka dhaca يعني 1 divided by 10 to power of 15 هل لو قيبيي 10 15 زيرو la dhinac dhigay oo في second waxa dhici karo sawir yatanita sunna wal barash يعني waxay isku dayaan inay arki karaan wax aad u yar inay arki karaan aqoonta markaas ay korodhay iyadoo antaasi jirin أحد العلماء الشيخ زنداني يعني من علماء لا jooga waxa uu yeedheen khubarada ugu waaweyn imperiology-ga adduunka dabeetana waxay yidhaahdeen ka warrama waxbay ka warrameen markaas su-aalay weydiiyeen waxbay sheegeen markaasuu yidhi ka warran haddaba waxaad sheegtoo dhan qur-aanka iyo xadiiska hadday ku yaalin waxaan jirin buu yidhi waxyaabaan kuu sheegay qaar ka mida 14 days before baan soo ogaaday buu yidhi 14 casho intaanan halkan kula joogo ka hor baan soo ogaaday dabeetana wuxuu yidhi intaaba qur-aanka iyo xadiiskaan ku haya sheeg buu yidhi wuu sheegay authentic ma tahay buu yidhi ma la hubaa inuu qur-aan iyo xadiis dhabayo cahdigii nebi maxamed la sheegay habaa la yidhi waa authentic qur-aankani waa
the only book authentic aan wax isbedeliba ku dhicin ee sidii nebi maxamed uu uga tegay uu yahay maxaad u malaynaysaa baa layidhi waa nin maraykan ah professor wuxuu yidhi aniga waxay la tahay dee waa laba mid una idhaha technology uu wada socday inaan idhahna cahdigii nebi maxamed technology badan baa jiro microscope iyo wax buu haystay laakiin kaaba odhan karaya buu yidhi de hadduu microscope haystay technologyga intii kalena way taallay dunida weeyaan waa isku xidhaya technologyga buu yidhi the only thing aan odhan karaa buu yidhi waa supreme powerka u warramuun inaan idhaahda buu yidhi inaan idhaahdo un xagga saraa looga warramo waayo buu leeyahay waxaanad ka warramaysa qaar ka mid a 14 days waktigaan ku imanayo ka hor ayaan ogaaday buu ku tilmaamaya ilaahay wuxuu inooga warramay qisadan isay u taalla bini aadamku siduu u abuurmo oo aan any scientific book qorin marka laga yimaado kuwa hadda jadiidka ah embryologyga nimanka ugu waaweyn ee dunida hogaamiya waxaa ka mid ah Keith Moore Toronto University professorkeeda bale buuggiisu wuxuu yahay sideed lagu ku qoray akthar aljaamacaatna waa buugga textbook embryology ah human development buugga culamo muslimiin saareen quraan iyo xadiis wuxuu ku soo aroray siga ku yiri saara dabeetana sheekh Zandani ibn Baas baa saaray buuggiisaasi textbookgaasi human development la yidhaahdo markii la isugu yimi ee dambe wuxuu leeyahay terminology baan hayaa very good waa scientific buu ka doodaya wuxuu qoladiina science-ku ma haysaan terminology-gii bini aadamka tadawurkiisa ka warramay any medicine dhakhtar ka warrama wuxuu ka warramaa wiigga koowaad wiigga labaad wiigga afraad wiigga shanaad wiigba ka warramaa magacyo ma leh wiiggaas markuu intaasoo wiig jooga saasuu noqdaa intaasoo wiig saasuu wiigga baa laga warramaa wuxuu leeyahay waxaan haynaa terminology exact ah oo sidaa u kala dambeeya terminology qoran ku qoran aan qaadano ku dooday aan idhaahno intaa markuu joogo waa nudfa intaa markuu joogo waa mudqa mudqadu waa wax mar la calaalay xataa buu odhanayaa waxay u eg tahay markaanu sawirro xanjada markaad calaaliso ilkuu sooma gudgodaan saasoo kale u eegyahay buu leeyahay waa hilib mar la ruray sidii buu u eegyahay buu leeyahay markaas wuxuu ku doodayaa qur-aanku eray bixinta uu sheegay in loo isticmaalo idan ilaahay saasoo ka warramay sidii uu ka warrama hadda la ogaado maxaa ilaahay ku xigsiiyey markaas aayadda ku xigta ilaahay wuxuu leeyahay ثم إنكم بعد ذلك لميتون انت أدبدت مركز صومر داور كدب وردمان السنبا إلى هيلي هانا وين وضعهم يسمي ثم إنكم يوم القيامة تبعثون بإلهي كدبنا ولد يصابح حمية إلها طهرك ورميان ساينسي وحبتون وغين هدا اللي وقادي سوى ورمي السداسي سان كايد ورمي بإلهي ليبا كدن بنوتشري ثم إنكم بعد ذلك